Abdalla Abdiraxmaan Jaamac Dhowr oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta ugu waramiyey magaalada Buurama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa shacabka ku dhaqay dalka Jabuuti ugu baaqay nabadgelyada la ilaaliyo. Abdalla Abdiraxmaan Jaamac Dhowr oo hadalkiisa si wata ku ammaanay madaxweynaha dalka Jabuuti inuu yahay madaxweyne waayo arag isla markaasina wax badan uga Sultan Abdiraxmaan Jaamac Dhowr waa arrimahan si arma kale ka hadlayana waxdaladiisii ka mid ahaa. Maanta u soo fariistay anigoo jooga xarunta magaalada Buurama, gaar ahaan aqalkayga jooga, waxaan maanta halkan u soo fariistay inaan baaq nabadgeliyo oo abnimo oo ehelnimo oo tolnimo inaan u diro Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka reer Jabuuti, dalka reer Jabuuti. Waxaan codsanayaa, waxay nagu baaqayaa in nabadgelyada iyo kala dambeynta la ilaaliyo, in nabadgelyada iyo kala dambeynta la ilaaliyo. In waynu garanaynaa maanta caalamu islaam, waynu garanaynaa Soomaaliya halkay ku dambeysay. Maanta waynu garanaynaa Yemen, Suuriya, Iraaq, Masar, Liibiya. Waynu garanaynaa maanta halkay ku dambeysay. Isqabsi bay ahayd, isqabsigan halkay ku dambeeyay waa la garanayaa maanta. Fulxumi ku dambeeyay, isku imaashalaan buu ku dambeeyey, kala tag buu ku dambeeyey, yaa arrimo aad u fuulan baa ka dhacay. Waxa weeye haddayna wax hore soo gaarin maanta intaan joognay ama intaan jirnay baa ku filan caalamu islaam ama jaamacatu carab dhibaatada maanta ka taagan. Waxaan leeyahay dadka mudaharaadaya, inta badan waa isnoqonaa Soomaali haddaanay mudaharaadkeennu wuxuumuu baabiyaa, inta badan wuxuumuu baabiyaa, masaakiintu baabiyaa, dalku baabiyaa. waxa weeye mudaharaadada kuma fiicnin. Haddaynu Soomaali nahay mudaharaadada kuma fiicnin. Waxaan leeyahay mudaharaadada hala joojiyo, waxaan leeyahay mudaharaadada hala joojiyo. Waxaan nahay walaalihiin baan nahay, tolkiin baan nahay, anigoo ah guddoomiyihii golaha midnimada direed baarlamaanka. Waxaan ku dardaarmayaa, waxaan ku boorinayaa arrintan in la joojiyo. Yuuna inala gelin dumid, yuuna inala gelin barakac, yuuna howlo caynkaas ay inala gelin. aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu dardaarmayaa. Culimadii ka hadlaysay idaacadaha, duqeydii idaacadaha ka hadlaysay, hogaamiyihii xisbiyada mucaaradka ee idaacadaha ka hadlayay, dhammaantood waxay nagu boorinayaa arrinta ayada in hoos la eego. Haddii ay jirto arrinta ayada madaxweyne waxa weeye hoos u eeg, dib u day arrintaa, cid u diro arrintaa. Waxa weeye inankaas waxa weeye dee haduu dambigelina maxkamad baa sugaysa, xireenleyn bay leedahay, umuur bay leedahay. Waxa weeye maanta nin go'aan laba in hor jooga waxa weeye madaxweyne arrintayada xilka sida la kugu aad haysa Allah kugu asturo. Waxa weeye sidaas kugu wadi lahayd baa ku saaran, sidaa u dhirbsan lahayd baa ku saaran, sidii cid kasta wax tabanaysay ma garanaysaa aad ugu yeeli lahayd baa ku saaran. Waxaan mucaaradkana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ma kulaahay waxay mucaaradadeenu tii wax dumaynaysay inay noqonin, tii wax dumaynaysay inay noqonin. Waxa weeye iftiinka ama ilayska maanta dhulka Soomaaliyeed ka jiray kabiya gabaal intaas ahayd. Waxa weeye maantana waxaan leeyahay ma jeclin, ma rabno inuu khalkhal iyo buu ku yimaado, iyadoo maanta dhaqaale aduun ku hoos u dhacay, iyadoo xanuun COVID-19 ku ina dhibay, iyadoo dhibaato badan jirta. Maanta haddana in la iska qabsadaa maalinteedii ma aha. Maxamed Xasan Ismaaciil Shabir, wararka telefishinka Sahan, magaalada Buurama.